kulan si heer sare ah loo soo agaasimay oo maanta ka dhacay magaalada Garissa ayaa qoyska Xasan Cabdi Kariin kula soo baxeen musharaxa ugu tartamaya kursiga baarlamaanka Ijara. Ugu horeyn ugaaska qoyska Xasan Cabdi Kariin ugaas guuleyd ayaa u mahadceliyay geedka ugaaska iyo qoyska Xasan Cabdi Kariin isagoona shahaado gudoonsiiyay musharax Cabdi Cali Xaaji Sheekho. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi alkariim, amaa ba'd. Alxamdulillaah ilaahay maaskala subxaanahu wa tacaala calayna usoo kulmiyey howlkan annagoo nabad qabno kana tashanayno arrin arrimayna ku saabsan sealaynayd ilaahay maaskala subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahadlabaad mudan guddigii soo qaban qaadiyey xafladan halkan iskugu keen keenay aniga amarkayga fuliyey guddigaas ayaa mahad aad u weyn maasan guddiga geedka ayaa mahad u celinaya u dhawaraadeegeen muddo badan martinimada Garissa ay dhex joogeen annagoo danta Xasan Cabdi Kariin maslaxada raadinayno taas ayaa mahad ugu celinaya guddiga geedka umaasayan mashino wiira MCA iyo inta madaxda didid gafana wasiiradda iyo walaashan ceeble minaad iyo inta kale ee madaxa halkan joogto way imaasan yihiin. Culamada Xasan Cabdi Kariin way imaasan tahay, way nagala qayb qaateen inaan qaraabtan xalino, ayay nagala qayb qaateen, waanay ku mahadsan yihiin Xasan Cabdi Kariin. Culimadiisa waa culimo aad iyo aad u fiican. Intaa ka bacdi waxaan rabaa maanta halkan mowqofkan iskugu imaanay Xasan Cabdi Kariin maslaxadiisa wey inaan maaragtay aan xalino wixii khilaafaad oo yaraa ee ka soo baxay geedkii Alcayn. Xasan Cabdi Kariin saad ogtiin Alcayn sagaal bari la fadhiyey, shan kandidaataa soo saartay, shantii waa la reebay, afar waa la reebay, waxaa la soo qaatay Cabdi Cali Cabdi Xasheeqo. Sidaa ogtiin khilaaf baa kacay, qolo walaalo inay joojiyeen khilaafkaasna aan u haysto in reefukan ururnay ka dambeeyeen waxaa la soo joojiyey oo khilaaf ku soo istaagay Cabdullaahi Yarow ama Cabdullaahi Maxamed Geedi. Maanta meeshan waxaan iskugu imaaday aniga oo waaska, waxaan maanta halkan iskugu nimid in aan khilaafaadkaas soo dabar jarno. Salaayneed waxaan jeclahay, waxaan maanta bixinayaa certificate, waxaan indhasgaraynayaa aniga oo waaska Xasan Cabdi Kariin in aan soo qaaday Cabdi Cali Cabdi Xasheeqo. Maanta aan waraaqdiisana siinayo, aan rabo halkan inaad ku aragtaan certificate-ki aan bixinayo, adduunkana aad ka fiirisaan inta kale ee naga maqan. Dhanka kale mudan ee Cabdi Cali Xaaji Sheekho uu ka hadlay goobta ayaa u mahadnaqay ugaaska iyo guddigiisa isagoona fariin u diray qoyska Xasan Cabdi Kariin iyo beesha Samwadal ee degtay Ijara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdi Kariin, assalaamu calaykum. maanta waa maalin guul eh, waa maalin farxad eh, waa maalin Xasan meesha Xasan Cabdi Kariin meesha uu joogo inuu dabaaldego arrintan ugaaska uu soo biyey. Aniga maxaa rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala oo isku kaan keenay Xasan Cabdi Kariin meesha uu joogo from Sinai tu Hanuqu tu Garissa tu Mombasa tu Nairobi inaan meesha isku imaano oo ugaaska u cadeeyo waxyaalaha jireen oo malmaleena jireen qoyska u dhexeeyey inuu soo dhameeyo. Aad baan u mahadcelinayaa ugaaska iyo dadkii la shaqeynaya, odayaasha la shaqeynaya komitiisa. Aniga maxaan iga ballanqaadi anigoo wiilkiina ah, anigoo wiilkiina u dhasheen inaan garab mu noqon doono, inaan si daacad ah nuwari doono. Saas ayaan iga ballanqaadi. Baahi badan ayaa jirtaa oo Xasan Cabdi Kariin ama Samwadal ama Ugaaleeri oo ka jirto Garissa County. Anna maxaan iga ballanqaaday anaga wiilkiina inaan baahidaas waxaan ka geysan karo insha allah amiga kursiga lii doorto inaan wax ka geysan karo oo tala iyo xoogii aqlan ku bixin karo. Intaas ayaan iga ballanqaaday. Waxaan rabaa Samwadal walaalihii inaan aan ka codsado aniga saa wortiina Xasheeqo lii dhahayo Cabdi Cali Cabdi Xasheeqo sidii dhaqanka ayaan soo maray qoyskaygaan kasoo bilaabay ilaa iyo ugaaska ayaa maanta lagu dhawaaqay. Anigoo maxaa mi imaan doonaa anigoo ugaaska la horlado
qof kasta oo samoora la fidiisan doona balan baan gal doona oo balanta la galay ugaaska saxiix doona hadii kama alla balanta aan u tii waayo oo irwaasiyo dad iyo dambeyo ilaa lagu qabsan karo ayaan rabaa inaan ka cadeeyo anna maxaa rabaa inaan nin sheego samoodal ama aniga aan ninki la garayo inaan nin qaran aan noqon doono oo minimada samoodal aan ka hadli doono qabiili waxaas aan ka hadlaynin dad fidna aan ka hadlaynin aniga ma hadal dambi aniga waa iska aamusan yahay laakiin waxay wax badanaa suubiya marka hadal badanihii kulankan ayaa noqonaya kulankii labaad ee qoyska Xasan Cabdikariin ku soo qaataan Musharax Cabdi Cali Haaji Sheekho kadib kulankii qoyska Xasan Cabdikariin ay ku yeesheen magaalada Masalani Qasim